ولا شركتها كوا كشقية يكوا مضحة النقضبة قف بقف كو إلهي كتاب كيس برتبو كسامين بطح أرد إلهي كتاب كيس حفتيي أو تهريب لا محي وحلقة يا بابا معالم كونو بقل دولار أما بقلك دولار كشقية وحو كنو للوانا أكسن يحي نيكا شنكونا دولار قاطع بل معالم قرآن عش هذا يا أرك بل معالم قرآن ليد لقول لي هاي أرك بل معالم قرآن المهي سباهي يسي هاي دروفي يسي هاي أرك مركا وحن بان كمي ده هاي مرتضى ما انت يدنق لا سوق يبقى شيء مناسبة دان قيمة هاي يقدر كوين له وحن در انسان هاي ينا لچوغو دادات كي وغو فضل قبضنا إلهي أكتيسة دادات كي إلهي أكتيسة الله وغو تشعلا داد اي تهاي ينا نيجا كو دبا فايلنو عد إلهي كتاب كيسة حنبارتا سنة الرسول كلا قويسة وكو ليس كملائكه غلا مركا شيخي هذا حقن كان ليلى خير بدن حسيه وحي فرحتي جلسي او يعني انت مني مالك قيامه وقتك قرانك اللي قريي و هو شيغي انو ارديها سي وانا اكسن كتابك الهي و خفتيي كو او بري ina yaguna si wanaagsan u xiftiyeen kuwi sida wanaagsan u xiftiyeena kuwa kale u xiftiyay inay madasho joogan dalika fadlullahi yutihi ma yasha wa fi dalika falyatanafas almutanafisun marka ilahay subhanahu wa ta'ala kuwa in la amaana ay tahay kuwa in la barakeeyo ay tahay kuwa in runti munad iyo magac ummada hortooda loogu sameeyo ay tahay وعوا شيخي برتن كهد لي يعدي كلا لها الماشا انتاسي وهردا عن كعذر دارنا يرمتي إن أنا نهين كيدكو وناكسن أن وحنسلاي هاي مضاشني مضلها كلا وحكي جد وانتهاي كل بدأ علم ماذا آد وجهد الشبان وما لينا ياي ومضلنا حريص بركة يكون سود جس إلهي وحن كبري أن كدو عيني hablaha ay rewaalid kaano ahay iyo namada ay rewaalid kaano ahay marka macallimiinta laga yimaado ee markaskan madaxda ka waalidka halka dambe fadhiya rag iyo dumar bal waliba haweenku ay u badan yihiin inuu ilaahay dambigooda ugu dhaaf inuu ilaahay kuwa u shafeeca qaada oo maalinka qiyaamaha la baxsado ilaahay awlaada uga dhigo inuu ilaahay u badkan ka dhigo kuwa baariyeena inu ilaahay ka dhigo kuwa kaalinta macallimiinta maanta madashan jooga ee ku tabacay buuxiye rag iyo haweenba inu ilaahay ka dhigo kuwa diinta ilaahay muunadeed iyo magaceeda sare u qaada inu ilaahay ka dhigo kuwa kaalintii anbiyaada gala oo waajibaadka diiniga si weyn u gutay ilaahay u ka dhigo ilaahay waxa ka baraya dalkan iyo dadkan aynu wada nahayba inu ilaahay inoo wanaajiyo Soomaaliland markaan ka hadlayno wa goobaha ugu quweynta badan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka waxaana ku timid waa amniga marka amniga ay raaysanana Ilaahay ay noo siyaadiyo aan dawladana Allah ay noo barakeeyo hadii waqtigu ka dhamaado dawladda dambe imanaysiyo kuwa inoo doori doonaa Ilaahay baa oga kuwa khayr ku jirana Allah ay noo dooro kuwa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada ay nagu hagana Allah naga dhig anagana hadadna dooratana la xilka nagu asturo waxa ku dardaarmaya kelmad kaliyaata waalid kan gaar ahaan kula dardaarmaya halka yaba intina bartan fadhida ee dadka iictiqaadkooda diiniyay de aan iyo sunnadoodu wanaagsan tahay aad ku aaminteen awlaadiinaasi si wanaagsan u xubaray ardaydaasi way ka manfac wanaagsanaan doonaan mustaqbalka kuwa iskuulada aad geysaan qofku markuu Ilaahay kitaabkiisa xiftiyo fawaid farabadan baa ku jirta aqli ahaan iyo caafimaad ahaanba scientifically waa loo xaqiijiyo research badan oo la sameeyay waa lagu xiray masalan Soomaalideena marka inuu tusaale u soo qaadano waxa laga yaabaa macallinku inuu $100 ama $100 ku shaqeeyo wuxuu ka nolol wanaagsan yahay ninka $100 qaata bal macallin quraan cisha hada ya arka bal macallin quraan leed lagu leeyahay arka bal macallin quraan ilmihiisa baahiyeysan yahay oo durufaysan yahay arka guriyahoodu waa guriyaha ugu quruxda badan noloshoodu waa nolosha ugu quruxda badan marka ma dhacdo research kan idin sheegay waxa weeyaan arday Ilaahay kitaabkiisa xiftiyay
oo tahriibe lama hayo hadii dad la hayna idinka sheeg baraka badan ba ku jirta liis garabo ilmahaasi gala oo hana qaada bala shirkadaha kuwa ka shaqeeya iyo kuwa madaxda noqdaba qof ba qof ku ilaahay kitaabkiisa bartay uu ka sameeyay bata marka waalidka waxaan kula dardaarmayna maadiga lama diidayo war ilmaha marka koowaad iskuul maadiyaha kula ordino qalbiga yaanu qalalina quraanka qofka qooya oo sida biyuhu jirku ugu baahan yahay bu quraanka ruuxdu ugu baahanta ardayga bilowga koowaad ba madarista geeyo kitaabka ilaahay ha xifdiyo ilmaha si isaga bright noqonaya marka physics iyo chemistry iyo mathematics iyo waxaan isku ma daahaya marka waalidka halka dambe fadhiya sharafta leh ilaahay waafajiyo ubadkoodi maanta inay xufaad u noqdaan dadka fadli farabadan baad dheertihiin de daacwadana qaado dadka jaarka ay dumarka xaafada ay maadiga lagu ibtileeyay xaga daacwadii diinta ugu yaro dadaal deegan fadhiya oo dadka waxad ku tiraahdaan war ilmaha tartiibta wax loo baraa waa markuu quraanka barto in iskuulada la geeyay horta beeska koowaad aanu ka dhiseena oo qofka uu kala kitaabkiisa xambaara aan waxaan isleeyahay ku hoogi meesaan inaad baraka ku heshaan naxariis ku heshaan sugnaansho ku heshaan nolosha sugnato waalidada ilmuhu noqdo idinkunaad ku barakowda marka horta ardayda oo dhan naftayda iyo tiina waxa kula dardaarmaya ubadka inaynu quraanka barno wixii ka soo dib dhaca ma dafirayna maadiga iyo kaalintiisana waanu ka qayb qaadan doonaa dardaarka waalidka markan ka yimaado waxaan mar labaad hambalyeynayaa markaska oo runtii magaciisa tawaaduc badan ka muuqdo cibaadul raxmaan ilaahayna waxaanu ka baryaynaa addoommada wanaagsan ee ilaahay agtiisa laga jecel yahay ay markaskaasi tamaniyayo inuu ilaahay naga dhigo oo kuwa camalkooda ikhlaas u badh tiro oo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan ka mid noqdo ilaahay inuu naga dhigo markaskana maraakiis fara badan iyo furuuc fara badan inay ka tafiirbato oo magaalada iyo deegaanada soomaaliland uu gaadho ayn ilaahay isagana uga baryaynaoonu ducaynaynaa waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa maamulka macalimiinta ardayda waalidka ilaahay dembigeena madashan ha ku dhaafo ilaahay hayna ciseeyo ilaahay miisaanka xasanaadka kheyrkaan isugu nimid haynoo saaro ilaahay ubadkeenna ha guuleeyo madaxna bedasho wanaagsanna allah ka dhigo dalkiiyo dadkana allah inoo wanaajiyo intaasiyo dardaarankaasu maan anigu malaa kelmadeedu waxayd aad iyo aad badan mahadsantiin asalaamu calaykum shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab